محكمه ده قبل كبنادر ايام ما انت قان رسمي كسو ساري دونتو كيس دعوه مسخ ماسوق او اي كو ايديسن يهن شخصيات كتر سنه دولتي هوراء مدحوينه محمد عبد الله محمد فرماجو شخصيات كا ايديسنا اسلام اركان لو سو ايديي كيس مسخ ماسوق يا حتويو خولد دوينه وحا اي غاريان تر اهان 12 ايديسنه وا كو ما انت قان رسمي محكمه قبل كبنادر كغاري دونتي وحنا اي كو ايديسن يهن كيسس لحريده مسوق ماسوق اي حتويو خولد دوينه رغان مانتا محكمه غوانك رسميغا اي كسو ساري دونتو حدي لاغو هلو كيسسكي لاغو سو ايديي ايا وحا كميده اغاسيمي هوراي هيدا سوودالكا اي جنسيادا سوماليا محمد ادن جمعالي كوفي او كتر سنا شخصيات كي هوراي دولتي هورو مدحوين محمد عبد الله فرماجو او هوغامينايو كاسي او لاغو سو ايديي كيس مسوق ماسوق اه اي حتويو خولد دوينه sidoo kale waxaa shakhsiyaadkan eedaysan ku jira in agaasimii hore ee bariga waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Muxdiin Xasan Jurus loo yaqaan ama loo garan og yahay Saabi waxa isna uu ku eedaysan yahay kiisas la xiriira musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne waa markay laga reebo 3 ama 12 kaas qof waa labada shakhsi ee ugu caansan ee isha lagu hayo ee maanta maxkamadda gobolka Banaadir go'aanka rasmiga ah ee ka soo saari doonto sida arkaysan hadda hoolka waxa ku soo qulqulaya dadkii ugu farax badnaa ee doonaya isla markaana xiiseynaya go'aanka rasmiga ee maanta ka soo bixi doona maxkamadda ee gobolka Banaadir oo ah kiiskan oo ah kiisas aad u culus maadaama in muddo uu socday ee doodeeda oo xafiiska xeer ilaalinta iyo waliba qareena badan ay daafacyo kala duwan kala galayeen waxana maxkamadda gobolka Banaadir qoraal oo ku taariikhaysan maanta oo 25ka bisha ah ay si rasmi ah u shaacisay in go'aanka rasmi ah ay ka gaari doonto isla markaana ay soo saari doonto waxana sidoo kale ay maxkamaddu fartay xafiiska xeer ilaalinta in ay si rasmi ah u yimaadaan hoolka go'aanka gaarista si ay u dhindeeyaan ama ay u ogaadaan waxa rasmi ah ay ka soo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir si guud hoolka waa u diyaar ah ama lagu wadaa inay soo gaaraan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban iyo waliba labadiisa garsoore sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta masuuliyiin ka socda qareenadii u doodayay masuuliyiinta eedaysanaa ee kiisaska musuqmaasuq iyo xatooyada xoolada dadweyne dadkii ku eedaysanaa ayaa lagu wadaa in hoolka ay soo xadiraan dadyo fara badan oo iyagana u soo daawashay tagi doona ayaa jira oo waxaa lagu wadaa in 12ka duhurnimo maxkamadda gobolka Banaadir ay si rasmi ah kiiskaasi ugu dhawaaqdo bulshada inteeda badan ayaana kiiskan isha ku haya waxaana laga warsugayaa waxa rasmiga ay ka soo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir kiisaska maanta ay ku eedaysan yihiin 12 qof oo ka tirsan hay'adda socdaalka iyo waliba wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya maxkamadda qareenadii horey u doodayay Saabe iyo Koofi hore waxa u sheegeen in shakhsiyaadkan ama mas'uuliyiintan eedihii horey lagu soo ogeeyay ay wax kama jiraan yihiin isla markaana dana gaar ah laga leeyahay iyaguna oo sheegay in ay bari ka yihiin kiisaska musuqmaasuq ah iyo xatooyada xoolaha dadweyne lagu eedeeyay Saabe iyo Koofi oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu cadcada ee dowladdii hore uu hoggaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Shabeelle TV ayaa si toos ah ula socon doontaan waxa rasmiga ama go'aanka rasmiga ee maanta ka soo bixi doono maxkamadda gobolka Banaadir isla markaana ay ku shaacin doonto go'aanka rasmiga ay ka gaartay kiisaska musuqmaasuq ah ee lagu eedeeyay 12 qof oo igu waaweyn yihiin Saabe iyo Koofi Soomaana Shabeelle TV hoolka maxkamadda gobolka Banaadir Muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah